السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنا ولاكسان داوضا يالكسو دوادا واركي تلفشيكا اس بي سي ويدي كايمان ايا حرونتي سامقادة هرقيسة وحانا هالك ايدي كسو تشايدين ايا انيقو محمد فارح عمادي قد بضو قد دور كرون له واركي ايقراد كودا واندون تان او حاكم دا بدحبنا بنت اللان عبدولي محمد علي قاس وكالا ديري قليه ديگان كاي مقالدة بوساسو Raisul Wasaaraha ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay olole lagu nooleynayo xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cidin Injineer Faisal Cali Waraabe oo rajo weyn ka muujiyay inay mid dhalaan wada hadallada iyo heshiisyada uu socdo Khatumo iyo Soomaaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo furay laba xarumood oo lagu bixin doono adeegyada dawladda hoose ee xamar. Qodobada dibadda daawadayaal dalka Ruushka oo soo bandhigay gantaal cusub oo hore noociisa loo arag iyo sida oo kale baaritaanadii faragelintii Ruushka ee doorashadii dalka Mareykanka oo meel xawliya maraysa. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garoobay qadar yar dabadeed.